وكلن لغو علي مساري نبضون كميت كميدة بيلاها دقا قبل كهيران أو لغو قبتي مقالة مقدشو كلن كأيا وحا قوبجو كأها وضياشا دقنك وحقارتك لن يرادع عقاشا يقيبها كلا دوان اي بلوين تججيلا حبنيه دقنك اي مضاشا كهاللي أيا سودو ويا علي مسار كان نبضون كا يغو او كلا دردارمي إن او سيواناكسن او قوتو واجباتك اللو اقمضي او غهرينتي او جيتك قوغشا وحا كهاللي نبضون إبراهيم مادي عبدي يلنا بدونا محمد نور داهر نوني هدف كانو ديغاناي غوشان وحا كميد اه انوغو بيشا شلشما اه كان نماني هيران سيديد حمنوت نكا كوبان نبدونا ايوه وحقرد وحانا او ديغناي هون وحبادن من دح جوغني إن باشا شلشمو ولالكي عداء في دريشا حلكا نبضون نمادا أنكو ديمنا ولالي هذا المهم كي سوحاوا أيا قوشا وحالو ديغي إن لغاها الله أيتهاي ولاليهن وباشا شلشمو أيو ديغين أيوه داي كاهدين واكتشتين ملو البيوغد قديين danta waxay huri waysay ay dhaafi waysay ay isla garteen Soomaalidu waxay tiraahaa guri irida laga galaa wixii Ilaahay kula ogeeyay walaalkaan ha kula ogaadan Soomaalida tiraa anaga waxa isla soo garanay isla soo meel dhignay beesha shalashambo waxa laga wareysanaa irida laga galaa dan walba ninkay ka qabato oo inaan ogeysiinana ay noqotay walaalahan beesha jeele iyo inta islaamka wala fadhido waxaa waayay nabadoonka cada afdiriishe anaga hadii aanu nahay beeshi shalashme waan taqaanaa waxaanu nahay reer Hiiraan muddo badan ayaan arintan ku rogeynay sideed nimaan aheen waxaanu soo baxnay inaan nabadoon beesha shalashma aanu sameeyno oo nagu u soo xulno arintii alxamdulillaah waxa ku guuleysan ilaah baa ku maasan waxaan wadnaa ninkii ilaa cada afdiriishe waa nabadoon shalashme xilkaas asaga allah allah asturo dhinaca kala qaar kamid ah dhaqankii iyaguna kulanka lagu casuumay ayaa sheegay in nabadoon abdullah maxamed umar cada afdiriishe uu yahay nabadoon ka soo bixi kara waajibaadka loo idmaday beeshana loo baahan yahay in ay ku taageeraan xilkaasi hadaan anagu beeshi yaqub walaalayaal waan soo dhaweynayna aadi aad u soo dhaweynaynaa waana qaadayna nabadoonka wax badan aan soo wada shaqeynay waxaan leeyahay anoo ku hadlaayo runtii beesha reer faqay una hadlaayo beesha shalashma nafteeda codadka nabadoonada wax ka raacin doono runtii waan taageernay waan soo dhaweynay cada ama abdullahi afdiriisho waxaa la rabaa nabadoonka xariir gadaal aan laga haysan helisiiday nabadoonada Soomaaliyeed ha dhaxgal wixii dambi iyo wixii dhib hoos keenana ha lagu xisaabtamo laakiin furida faraha badan oo isha loogu shubo ha la iska dhaafo nabadoonka sida hore loo sheegay waa haaji haaji waxa laga rabaa waa kulli waa dareemi karaa markii magaciisa haaji la leeyahay sharashan kulli waxa uu soo xabay maaha haaji waa cadaalada laga rabaa abuurkii la isku hubay buro markay baxda loo shukulanayo waa cada warkiisu waa cad yahay sida aawadeed waa soo dhaweynaynaa ilaahay ha ku garab gala nabadoon cabdullaahi maxamed cumar cadde afdiriishe oo kulanka isna ka hadlay ayaa sheegay in si hufan uu ugu adeegi doono xilkan loo idmaday loona baahan yahay in beeshu ay kala shaqeyso waxaa loo baahan yahay awalan tawfiiq horta allah waafajiyo قرآن كتوفيق الله ما لك جرتها وما توفيق إلا بالله إن يردنا إلا إحسانا وتوفيقا قرآن كابلغو يري توفيق ذا أنا قانا وحا إلهي كبرنا توفيق إلا هو فجي وحانا كد ذاين إهل كئي ورالك إهل كئي غرابة ذا رمان ججالة وأمة واحدة واي كلام مارمان وإسكو ولال وإهل وغرابة ما كلام مارمان وحا إذن كبريا إن هاد إغلا الشقيسان أرنتاس أيادة oo aan jajala mid ka dhigno uma waahid aan ka dhigno ugu dambeyntii kulanka waxa lagu soo gabagabeeyay warmurtiyeedkii laga soo saaray nabadoonada
ku saxiixan warqadan. Kow, nabadoon Ibraahim Maaday Cabdi Ayaanle. Labo, nabadoon Maxamed Daahir Nuuni Roobla Macalin. Saddex, nabadoon Barre Daa'uud Aadan Maxamuud Barre. Afar, nabadoon Xasan Ibraahim Nuur Barre. Shan, nabadoon Aadan Abikar Qayloy Yibidhaal Barre. Lix, Ibraahim Cabdi Xuseen Roobla Macalin Xubin. Toddoba, Xasan Axmed Macow Maxamuud Barre Xubin. Sideed, Cabdullaahi Cali Saney Rajow Maxamuud Barre Xubin. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.